madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee caadiga ee shacabka Soomaaliland ay doorteen in dalkan iyo dadkiisaba uu ku hogaamiyo isla markaana uu gaarsiiyo horumar ballaaran oo la taaban karo ayaa markii uu soo gaadhay meesha loogu talagalay daafurka wejigii labaad ee jidka dawgacad ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhaweeyay dadweynaha deegaankaasi salaadin waxgarad iyo waliba gudida gacanta ku haysa dhismahaasi wadada dawgacad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye ayaa si rasmi ah xariga uga jaray 4 kiiloomitir iyo 200 mitir oo wadadaasi ah oo la dhameystiray kaasoo wejigii koobaad ee jidka dawgacad ee waqooyiga magaalada Hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu xariga ka jaray wadadaasi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay wejigii koobaad ee jidka dhismaha ballaaran ee dawgacad kaasoo ay kala qayb galeen munaasabadaasi loo sameeyay marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marwa Aamine Sheekh Maxamed Jirde xubno ka tirsan golaha wasiirada qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada gudida gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi dawgacad iyo waliba mas'uuliyiin waxgarad salaadin cuqaal iyo waliba dadweyne kale oo aad u tiro badan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Silaanye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay geed gaaban iyo geed dheer bay u korayso sidii shacabka Soomaaliland ay u gaarsiin lahayd horumar la taaban karo waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay dhiirigelinayso dhismayaasha kala duwan ee wadooyinka Soomaaliland waxaanu ku ammaanay gudida gacanta ku haysa wadadaasi waxaanu tilmaamay in xukuumaddiisu markii horena ay ka qayb qaadatay intaasi dhamaatay iminkana ay diyaar u tahay wadada dawgacad waa wada aad iyo aad muhiim dalka u ah qiimo weyn u leh isgaarsiinta in ummadda dalka iyo dalka la isku xidho oo aan wadooyinka dhisno oo dadku meel walba isgaadho oo ummadda ay dalka iyo dadku ay noqdaan dad isu socon kara oo meel walba isu socon kara oo danaha iyo mashaariicda iyo dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga iyo mid waliba iyo ummadda isu socon karta wax mid aad iyo aad muhiim ah wadadaasi cadina aad muhiimad weyn bay leedahay qiimaha ay leedahayna waanu siinay waana ka qayb galinaa insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nooga dhigo taa iyo kuwii kale ka dambeeyaba inay noqdaan wixii dalkii dadkaba isku xidha ee ummaddeena dalkeena horumariya insha allahu tacaala guddiga ka shaqaysay hawlaha ku jirtana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacan libax ka geysanno inaanu gacan weyn ka geysanno in wixii waajib xil laga saaran inaanu si buuxda gudana ayaan rajaynayaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha maaliyadda arrimaha dibadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay wadadaasi leedahay mudane madaxweyne runtii sidii hortii la sheegay dhowr dawba dalka ku yaala dawladaha hore waxay noo sameeyay dawlado waaweyn ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Lubnaan iyo dawladii boqortooyada Ingiriiska laakiin dawganu madaxweyne runtii waxa ay qiimo weyn maanta u leedahay waxa sameeyay bulshada deegaankan iyo dawladooda oo iskarabsanaya anoo halkan macallin oo mari jiray markaan bulaxaar ku socdo oo gaarida laga dago maantana aad moodo inay tahay jidadkii Switzerland ku yaalay oo maanta hawshaasi ay hawl ragu kaceen oo ay qabteen oo ay ku dadaaleen oo ay dalkoodii iyo dalka Soomaaliland u sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudida sharafta leh aad iyo aad baynu cid wal oo ka qayb qaadatay taajir qof meel dhaxaada danyar cid wal oo ka qayb qaadatayba waxaanu leeyahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka dhiga fi miisaan xasanaatihim wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wadooyinku ay hoos yimaadaan wasaaraddiisa madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay mar labaad farxad ay tahay inay guddigu halkan ka sheegaan gacantii dawladda inaanu ka geysanay gacantii dawladda ay ka dalbadeen madaxweynaha ka dalbaday madaxweynaha uu joogaa diyaar waa loo yahay waxaan hortiisii sheegayaa inaanu si mugle horena uga qayb qaadanay iminkana ka qayb qaadan doono insha allahu tacaala wadooyinka dalka runtii ka socdaa guud ahaan dalka ka socdaa waa badan yihiin muhiimadoodu way kala duwan tahay iyadoo dhaqaalaheena iyo awooddeenu yar yahay oo ay kooban tahay ayaa haddana dadaalkeenna iyo isutageenna iyo wax urursigeenna ay muhiim tahay inaynu la nimaadno hankii
iyo himilada aynu wax ku qabsan lahayn. gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddida gacanta ku haysa wadadaas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga warramay sooyaalka taariikheeda wadadaasi muddadii ay socotay. waa xaflad taariikhi ah waxway 23 sanadood ee aynu dowladnimada la soo noqonnay iyo intii ka horreysayba waa madaxweynihii ugu horreeyey ee halkan caga soo dhigo. waxa weeyaan inta kale waanaanu taana aad baan ugu mahadinaynaa waxaanaanu rajaynaynaa inaanay noqon tii ugu dambaysay tii ugu horreysay uguna dambaysay inay noqoto tii ugu horreysay in dambe oo farabadanina in ay soo raacdo. salaadiin waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen faa'iidada ay waddadaasi u yeelan doonto isu socodka waddamada Somaliland iyo Djibouti. suldaan xasan suldaan cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Silaanyo sida ay mar kasta ugu heelan tahay horumarinta dalka, waxaana uu sheegay in kaalin muuqata ay ku lahayd waddadaasi ballaadhan ee madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland uu xariga ka jaray qayb ka mid ah ayaa isku xidhi doonta magaalooyinka Hargeysa ilaa Ceel Sheekh. Axmed Sakidaar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, dawga cad ee waqooyiga magaalada Hargeysa.